salaamu allah calaykum fiirsayaal kana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka faalada warka ee tv ga dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya barnaamijka faalada warka ee waliba isan ku bartay dadka ku fiirsan tv ga dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya waana siin gudbidoon warbixina isas oo kale wararka inkaas badan ee deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya barnaamijka faalada warka ee waliba markaasay ku fiirsan dadka qodobo dhowr ah ka dhawaada barnaamijka faalada warka qodobadan ka door kulan ee barnaamijka faalada warka isan ka fiirsado doontan waliba kumide seminar lan qabaday afartii shan qof oo la kushal xulay kaamumkiyaal magaalada baydho markaas aqoon qabaday wasaaradda dibligenta dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya kulan iyo wada qabsadeen golaha wasiirada dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya iyo hay'ado kale oo galay deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya oo ku dhigay magaalada baydhaba intaas wali baan qodobadan ka door kulan ee isan ka fiirsado doontan barnaamijka faalada warka ee tv ga dowladda koonfur galbeed ee soomaaliya